lagama guuri karo nadaamka beelaha maxaa yeelay waa realityga kuji maanta aynu ku nool lahay nadaamka beelaha iyo qabyaaladda xeerar wanaagsan loo sameeyay inu haddaynu somalilan nahay ku guul darraysanay oh-ada sharcigu haddaad egto labadii kun baa xeerkan xeer fotiin la sameeyey wax yar oo meelkagakac u ahaa laba kun iyo koob iyo toban baa dib loo laba iyo toban baa dib loo eegay markaa labaadee dib loo eegayna muraad yaroo ga guurtidii baa sidaa maaan ku baaliday guurteedii baa shaqadeedii la qaban odayaashuna iyagu dembi kuma leh aqoonyahan baa hagaan jirin meesha inta kale loo baahanyasha waxaawey xisbiyadu inay internal demoracia demoqradiyadda gudahooda inay xoojiyaan oo dadkuna ay noqdaan the face of cont labaatan sano kadib maxaa ka hirgalay ama laga faa'iiday hanaanka xisbiyada badan ee somaliland ka hana qaaday asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan akhiyaarta hawada naga daawaneysay halkani waa m m t v daawadaya labaatan sano ka hor waxaa jamhuuriyadda somalilan ka hana qaaday hanaanka xisbiyada badan oo ay kaga guureysay hanaankii beelaha ee ay golayaasha soo dooran jireen dadka kooban ee inta badan dadweynaha mateli jiray haftidii dastuurka ee somalilan ka dhacday labadii kun iyo kowdii waxa ay suurto gelisay in ay somalilan ka hana qaadaan hanaan xasxaa badan oo ay dadka iyagooo koox kooxa ah is-abaabulaya si ay dadka isku aragtidahay ay u aasaasaan xusbiyo ay ku midaysan yihiin oo lagu gaadayey in laga mid noqdo ama golayaasha iyo weliba hogaanka u sarrey dalka lagu soo doorto haddaba labaatan sane ka bacdi saddex jeer waxaa jamhuuriyadda somalilan laga hirgeliyey oo ka hana qaaday uro siyaasadeed labadii kun iyo labadii ayay doorashadii u horeysay ee hanaanka asxaabta badani ay somalilan ka hana qaaday iyadoo oo mar kale labadii kun iyo labayo tobankii fursad ama saaxadda siyaasada la furay si xisbiyo kale iyaguna ay fursad u helaan dadka siyaasada doonaya si ay u aasaasaan ura siyaasadeed oo u gudba xisbiyo qaran mar kale labadii kun iyo labayo labaatankii oo ah sanadkan ayaa la furay hanaanka xisbiyada badan iyadoo oo ilaa toban urur siyaasad isdiiwaan geliyeen yosadexdii urur ee iyo saddexdii xisbiqaran ee hore u jiray haddaba barnaamijkeenan oo ah gorfeyn waxa aynu ku lafa guri doonaa muddada uu socdo labaatan sano kadib maxaa ka hirgalay ama laga faa-iiday hanaanka xisbiyada badan ee somalilan ka hana qaaday waa maxay caqabadaha la soo darsay muddadaasi labaatan sano kala bacdi ah waa maxay fursadaha jira ee laga faaiideysan karo si ooloo soxo khaladaadkii labaatan kaa sano dhacay waxaa marti igu ah barnaamijkan oo igala qeyb gelaya gorfaynta muddada socoto yaasiin cabdilaahi oo isagoo ah aqoon-yahan muddo dheerna la socday siyaasadda somalilan sidoo kale adan muuse jibril oo ah diblomaasi roog cadaa ah aqoon-yahan iyo qoraa isaguna somalilan siyaasadeeda gudaha iyo tadibadaba muddo dheer si gaar ah ula socday isla markaana xelaal ka soo qabtay somalilan isagoo soo noqday safiirka somalilan ee dalka ingiriiska iyo waliba ethobia intau barnaamijkani socdo waxaanu si weyn daawadayaal ugu falanqeyn doonaa qodobadaasi aanu soo sheegnay oo ay faaqidi doonaan aqoon-yahanadan hakan ilo fadhiya ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa n adan muuse aadanow bal waxa aada si guud aada sawir nooga siisaa somalilan waxaa labaatan sano ka hor laga aasaasay oo ama ka hirgalay hanaanka xisbiyada badan ujeeddooyinkii loo aasaasay ee ahayd in nidaamkii beelaha lagaga guuro oo dadku ay xisbiye ku midoobaan ujeeddadii laga lahaa xisbiyada somaliland laga furay ma la gaadhay oo ma tahay mid hirgashay ujeedada ugu weyn ee lasameeyy loo sameeyey xisbiyada waa su-aal aada iyo aada u maxaan ku dhahdaa dhextaal o wanaagsan horta muddada aada sheegtay iyo muddooyin badan oo ka horreeyey oo dee dawlado hore oo soomaalida yani ay lasoo bilaaba way jireen markiiba laga hadlaayey oo madaxweyne cigaal uu soo bandhigay aynu xisbiyo samaysanno ururro dabeedna xisbiyo u gudba markaaba horta muran ayaa jiray murankaasi waa muhim inaanu inaga lumin maxaa yeelay murankaasaa maantana taagan murankaasi wuxuu ahaa qolyahii maxaanku rahdaa markaa xisbigii s n m raggii halgankii bracticalka usoo galay iyo raggii iyaguna siyaasadda hore ugu jiray khaastankkugi aragtida lahaa waya waa la diiday oo oo maxamed ibrahim igal waa lagu diiday xisbiyada waxaa la yidhi beelahii shirbeeleedkeenii baynu iska sii wadanaynaa maxay sidaa loogu diiday ragga ku diidayaa waxay ar u arkayeen in ninkan soo bandhigay xisbiyadu inuu dan ka leeyahay isagu inuu korsi ku gaado ninkan soo bandhigayana anigu waxaan u arkaa inuu doonayey in xisbiyada aran qaran iyo waxay qabtaan taariikhda bani aadamka waxay soo mareen nin waxoogaa aqoon u leh buu ahaa maxamed raniga dabeed murankaasi ragna waxay doonayeen shirbeeleedkii inaanu sii wadana waan xisbiya loo baahnayn dee ragna wanigan kule waxay doonayeen in oo o ninkaasi madax u ahaa inlaga guuro nidaami beelaha in laga guuro in laga guuro markii dambe may noqon laakiin waxaa weeye lagama guuri karo nidaamka beelaha maxaa yeelay waa realityga kuji maanta aynu ku nool lahay nidaamka beelaha iyo qabyaaladdu waxaa naga dhiban waxaa weeye aragti ahaan inanu inaynu xadidno oo dhifayngarayno marxalada taariikhiga ah ee ummaddani marayso dabeedna aynu halkaa ka hiyaas qaadanno marxaladaa taariikhigee ah qabyaaladda iyo reeraha oo mar ka horeeysay uu buug ka qoray ninkii la odran jiray rofesor ami lowis erag ku caawiyey oo soomaaliyina ay jireen somalilan ina ay jireen dimuqraadiyada raacatada buu yirhi yaa teennu ay tahay waa dimuqraadiyada beelaha waxay ku dhisan tahay consensus ama ijmaac bay ku dhisan tahay tan west minister oo dimuquraadiyadana waxay ku dhisan tahay majority ruule waxa la yidhahho in inta yare hesha kursiga hesha oo cod ku hesha ay xukunto inta kale innaga dadkeennu waa waa reero wada yaal reerahaas majority rul ma yaqaanin reer waliba isagaa isu haysta in ugu badan yahay inuu ugu fiican yahay inuu ugu dagaalyahansan yahay horta dhaqankeenna iyo waa inaynu kala garanaa dhaqankan aynu doonayno inaynu qaadanno ee reer galbeedka oo ah dhaqanka xisbiyada badan oo west ministerka ingiriiska aynu kiisii raacnay oo aynu maxaanku iraahda doonayno in minrmajority rl waasababta sababta markii dambe aynu nidi waar labadaba aynu isku dhafno oo guurti waxay u taagan tahay dhaqankeenii hore iyo dimuqraadiya raacatada waxay ku baysgaraysan tahay oo ku dhisan tahay wax la yidhaahdo consensus ama ijmaac ok labadii baynu isku daray t tii demuqraadiya reer galbeedka oo ti wes minster iyo o b sidaas xusbiyadu ku disaye taas laakin teli baynu ka guureynaabaa khalada markaana khalad ahayd maantana khalada waa wey sidaynu labada isuu wadnaa t aai laga sha maxaayeele aqoonyahan ka shaqeeyaan jirin guurtidiibaa sidaa ma ku baaliday guurtidii baa shaqadeedii la qaban odayaashuna iyagu dembi kuma leh aqoonyahanba hagaan jirin meesha oka wn kuu soo noqon doonaa aadan n waxaan u tagi doonaa yasin cabdillahi yasino haddaan su-aashaasin ku weydiiyo ujeedadii loo furay xisbiyadan iyo uluradan somalilan labaatan sano ka hor ma tahay mid la gaadhay walaal waxayla tahay ujeedadii laga lahaa xisbiyadu laba waxbay ahayd oo ujeeddana ujeeddada gaaban bay ahayd oo waxaan is leeyahay waa la gaadhay ujeeddana ujeeddada dheer bay ahayd oo lama gaadhin waa laga yaabaa in waxyaabo yaryar laga bilaabay sidaa aadanba sheegay marka ujeeddada gaabana la gaadhin waxa weeye in somalilan transition-kii ay kaga baxday oo shirbeeleed halkii lagu dooran jiray dadka ay noqotay in dadkii la horgeeyo ay dadkii boblar fot ay ku doortaan oo gobolladii iyo degmooyinkii iyo dadkii foteriska ahaa ay awood yeesheen taasina ay sahashay dad aan shirbeeleedka ku iman kareen inay ku yimaadeen hodaad eegto laba kun iyo shantii laba dumaraa la doortay baa golaha wakiiladie somalilan laakiin golihii ka horreeyey reeraha hal qofoo dumari kumay jirin marka dad aan yimaadeen buu keenay inu soo saaruu fursad siiyo oo aragtidoodii tussemagestent ay wax ka hirgaleen somalilandna brishkaa ayay kaga gudubto shirbeeleedkii bay kaga gudubtay oo waxay heleen madaxdii legitimacy ah inay dadku ootaan laakiin tii ka weyneyd ee ahayd xisbiyadu inay transitionka weyn e somalilan ku jirto ay dhaafiyaan oo la maamulo oo sidaa aadan sheegayo iyadoo la marayo negociated democracy waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo oo winner taks all waxaan laidha qof baa wada qaadanaya aanay inaga dalkeedna ay adag tahay inay ka shaqaysaa inay taa sii sameeyaan ba xisbiyadii ku adkaatay waxaa ku adkaaday inay baysekoodii hagaajiyaan inay internal structureskoodii ka shaqeeyaan inay xeerkii xeerar wanaagsan loo sameeyay inu haddaynu somalilan nahay ku gul daraysanay oo he-adaa sharcigu haddaad egto labadii kun baa xeerkan xeer footin la sameeyey wax yar oo meelkagakac u ahaa labakun iyo kobyo tobaiabayo tobanbaa dib loo eegay markaa labaadee dib loo eegayna muraad yaroo gaara iyo in urra lagu furo lagu soo saaro qudaa la sameeyey markii saddexaadee la sameeyeyna waa ti maxkamadu tuurtay iyadoo golaa wakiilada loo malaynayo inaana iyaga qudhowdu si aada usii eegino si raandhisl wanoogu shaqeeya markaa dee xisbiyadeena gudhowda caqabado fara badan baa la kulmay hadaad eegto muddada jireen kuwa ugu mudada dheera waa labaatan sano halka laga yaabo xisbiga anc y imika afrikaanka oo kale boqol iyo laba sannadood boqol iyo laba iyo toban sannadood buu jira markaa xisbigii muu dhismin haddana waxaan idhi tobankii sannaba waa la tartamaya waa sax in la tartamaa oo saaxadda siyaasaddu ay furaato siday la tahay laakiin haddana waxaa loo baahan yahay te institutional mimorigiina inaanu lumine aynu dastuurka oo kale xitaa dib loo eegoo la yidhaahdo haddii dastuurka saddexda laga saaro oo la yidha xisbiyada oo kale bal si kaloo loo dhigi karaa ma jirta waa arimo aynaan weli cilmi baadis ku samayn oo u baahan in options fara badan aynu eegno oo xisbiyadana aynu eegno waxaan ka xuni waa wax dalka oo dhan qaarkood ka xun yihin waxyaabaha qaar iyagay ka xun yihiin maxaynu ka qaban karraa dabetana layidhaahdo si maxsuulkii la doonayey aynu u gaadhi karro muddada fog oaad bad diyasmaasanta adn sidaa aada sheegtay ka dhawaajisay

muddadii aynu ku jiray tijaabadan xisbiya dhiska iyo dowlad dhiska iyo dimuqraadiya dhiska iyo waxanaynu ku jiray waynu kaga soo gudubnay waxaanu kaga soo gudubnay dadaal weyno dee la galay oo madaxdii xilka haysay iyo dadweynihii iyo madaxdii taageersanayd wax la soo qabtay oo maanta aynu kaga duwannahay de dad badan oo hareereheenna ah ayaa jira oo aynu u baahanay mar walba inaynu hoosta ka xariirno aynaan ilaawin inaynu guulaha aynu gaadhnay aynu ku faanno oo aynu aragnay inay yis... saldhigiinoo yihiin iyo meesha aynu hor uga socaanayno tan aadi weydiisay oo ah e, maxaa khilaafyadii jiray iyo sida loo gudbi karo iyo godoloolooyinkaas maxaa u saldhiga e, waxa weeye hortaa marka u horeysa bani aadamku waa inuu fahmaa wax la yidhaahdo process iyo evalution iyo meesha la joogo in mar walba ay tahay in la ogaado xaggaynu uga socannaa oo xaggaynu doonaynaa inaynu gaadhno hadday madax tahay iyo hadday tahay aqoonyahan iyo hadday tahay qof kasta had iyo jeer iminka xisbiyo ayaynu saddex xisbiyo horeaynu lahayn kuwo kalaa hadda la yidhi halla sameeyo laakiin kuwii hore ee jiray sidayaasin sheegay a n c wuxuu jiraa muddadaa sentiriga ka badan ilaa maanta isqabad baa jira xisbiga gudihiisa isqabadkan waxa weeye sidee loo hagaajiyaa si aynu horumar u gaadhno diteriskaa badan u yasin qaar sheegay ayaa hor yaalla laakiin ummad qabaa'ilah sida xisbi looga dhiso waa dhib weyn weeye siyaasiyiintiina coniguk ay haystaan waa reer laakiin ragga madaxda ahe doonaya inay xisbi sameeyaan waa inay og yihiin tallaabadaa maanta la joogo in loo baahan yayay in hore looga maro waxa la yidhaaho bart building xisbi in la dhiso waxawl yar maaha xisbi in la dhiso waa inaad xisbi xisbigu wuxuu yahay iyo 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 ruuliska uu ku socdo haddii uu nin doonayo ama group ay doonayaan inay maxaanku rahaa xisbi dhisaan waa inay og yihiin meesha ay uga guurayaan maxaan kuraha dhisk dhismaha xisbiga inuu yahay in loo baahan yahay in haddii imika masalan ka soo qaa raggan imika doonaya ururada inay dhisaan nin waliba wuxuu kuleeyahay anigu ma rabo xisbi reer eh waxaan rabaa xisbi qaran xisbi qaran ok waa inaad liadershipka marka hore soo naqeysaa waa in aadan liadershipka reer keliya ka keenine reeraha dega dalka oo dhan mid walba aada ka keentaa tiro mucayana waa in liadershipkaas aada u samaysaa ee ruoles ay ku shaqeeyaan iyo ujeeddo la rabo inay gaadhan marka ugu horeysa vision waxaa layidhaaho xisbiyadeenni waxaan arkaa in wax ujeeda halkii looga looga gudbi lahaa yacani constituent reerka ah oo reeraha kalena loo kasbi lahaa reeraha kale waxaad ku kasbi kartaa inaad heshid dad aqoon leh oo reeraha kale ah oo xisbiga ay kaa muuqataa adigu xisbigaa nin kelii ma lehee ummad baa leh waa inay halkaa golahaa ka muuqataa dabeedna siday u hore ugu mari lahaayeen qawaacid bay leedahay u yeedo sida aynu sheegayno khubaro uga yeedhoo xisbiga keen oo waxaa tiaa war ila hagaajiya meel walba markii ay inoo yimaadeen baarlamaaniyintii ingiriiska ahayd calan mahay kaliya ay hogaaminayeen waxaynu yidhadeen dimuqraadiyad weli ma qaan gaadin inaguna dee sanawaad kaleynu u baahannaha wuxuna waa xisbi liderka waa inu aragna inuu xisbi yahay ee aanu qof ahayn sidaa darteed waxaynu u baahan nahay halka aynu xisbiyada badan ka doonayno waa inaynu ha badnaadeen laakiin waa inaynu u eegnaa wax la yidhaahdo quality nuxur wadaninimo iyo io iyo vision iyo aracti iyo waxa la yidha bart building sidee xisbi loo dhisaa anigu waxay tahay maanta waxyaabaha xakadka inagu keenaya ayay kamid tahay waan kusoo noqon doonaa aadan muse waxaan u tegi doonaa yasin yaasino inta badan de saddex jeer baa la furay rurada oo markii bilowgii ahad labadii kun iyo labadii lagel dooashadi hores gola deegaan labadii kun iyo labaiya tobankii iyo imikao lbadii kun y aatanka ma jirta abaad is leedahay casharo laga bartay udooyinkaasi kala duwanaa ee toban tobanka sane ahaa ee ururada la furayay ama saaxada l dadka loo furayey wax casharo aho laga bartay oo lais yidi labadii kun iyo labi labadii khaladkaasaa la sameeyey labadii kun iyo labayo tobanki yaa lagu noqon labiyo labadii kun iyo labiyo tobankii waxyaabahaasaa khaldanaa oo caqabada ku ahaa xisbiyada iyo ururada e waa in labada kun iyo labaya latanka laga faa'idaystaa ma jirtaa walaal dhinacna way ka jirtaa dhinacna kama jirto dhinaca xeerarka haddaynu eegno halkaynu laba kun iyo labadii taagneyn ayaynu taagannahay oo xeerarkeeni wax improvement oo macno leh lagumana samayn ciidina ma reserch garayn waxaa xeerkaa hore uu u maamuli waayey hanaankainugu talagalnay waayo haddaad eegto iminka xeerka laba kun iyo koob iyo toban lasoo saaray mudaxileedka guddiga diiwaan gelinta wuxuu ka dhigayaa laba sannadoodoo qurha laakiin xisbiyada wuxuu ka dhigayaa toban sannadood guddigii loogu tala galay inay maamusho xisbigu inuu shuruucdii dalka u hogaamaysamayo iyo shuruucdii isaga u taallay labadiiba inuu u hogaansamayo ee hubin lahayd internal democracy inuu leeyahay ee hubin lahayd dadka uu ka saarayule wan kaa saaray inaan sax tahay yo inaana saxhayn ee hubin lahayd shuruucii dalka u taale xeerarka iyo dastuurka inuwaaaq iwaaa i waaaqin ee structurkooda eegiled mudaxileedkeedii laba sankai ayuu eerku kadhigaymarka intii dambe waa loo cusboonaysiin karaabuu qoray laakiin haddana marar badan loomaba cusboonaysiiyo laakiin haddana meesha way iska sii fadhiyaan markaa dhibaatada xagga xeerarka dhibaato badan ba inaga haysata oo frame wega aynu ku maamulye xer fuutiin layidhaa waxba kama inaan qaban sidii ki two tousandkii kii saddexaad ee u dambeeyeyna waatai maxkamaduba laashay inkastoo hadday sii dayn leydna aanu dhaameen laakiin xagga guud ha waxbaynu ka barannay wax fara badan baynu baranay imagekeeniibaa hagaagay stability-geeniibaa kordhay dadkeennii baa doorashooyinka bartay dadkeenniibaa bartay in la dhici karo lana soo bixi karo siyaasayintii baa baratay hadday dadka raalli gelin waayaan inay xisbi waayi karaan oo lasoo saari karo mid kale oo ka taageero badan markaa wax fara badan baanaynu barannay fis lannarsna waaba laynagu tilmaamo dadka waxay naga qoraa muddada aynu dimuqraadiyadda ku jirnay iyo mudada dheere ka horeysay ee dictatorshipkiyo qalalas aynu ku jirnay marka laynoo eego duruufteena waynu dadaalay laakiin waxaynu u baahan nahay dimuqraadiadawaa sidaa aadan sheego waxay dhaha waa unfinish roject maalin walba qabya taagan ama boqol sano ka hor bilow ama labaatan sano ka hor bilow laakiin qabyooyinkeeni inaynu awdno ayay tahay inaynu xooga isugu geyno oynu dareenno qabyo fara badan inaynaga haysato xisbiyada hadday xisbiyadu qabyadooda aynu yareynana macnaheedu waxa weye state formation keenibaa koraya oo state capacitygenibaa kordhaya wayo xisbigu wuxuu looga baahanya ultimatel ugu dambayn inuu dugsi fikr yeesho oo qofka xisbigan ka tirsani aan loo sheegeyn laakiin uu garanayo haday xukunka yimaadaan ama deegaan ha yimaad ama baarlaman hayimaad ama madaxweyneh ha yimaade waxa uu qabanayoiyo halka uu socdo taana wey halka weli aynaanu dhaqaaqina qabyada badan ka taagan aaba umaasanta yasin adan muse jibril adan muse inta badan de markii ujeedada ugu weyn lagalahd waxay ahayd in dadku ay isu abaabulaan oo intii isku fikir ah ama wax wada samaysan kartaa ee aragti ay midayso inay xisbiya samaystaan taasna lagu gaaro horumarka iyo mag kubcinta dimuqraadiyada ma jirtaan xisbiyadeena labaatanka sano soo jiray aragtiyo ay ka midaysan yihiinoo dadka ku aasaasan ama aasaasa aragtiyo ama fishins <laughs> ay leeyihiin oo ah in ay meel ku gaarhaan naragtiyuhu way jiraan laakiin <laughs> aragti gaaban iyo aragti dheer dheer baa jirta geeddi gaaban oo la guuro iyo geeddi dheer oo inta la guuro haddana lasii hakado haddana lasii socdo taasi ma jirto laakiin mid gaaban oo ah doorashada soo socota sidee baynu kursiga u gaadhnaa dee wey jirtaa laakiin waxaan leeyahay <muchas> dee tan waxaynu u baahannahay <muchas> ku dhisan aragtida dheer aragtida dheer inaynu lahaanana waxa u aasaasa inaynu leenahay liadership vishankaa gaadhsiisan oo bal horta dimuqraadiyadu waxay tahay fahamsan ma jiraa madaxda xisbiyadeennu inay dimuqraadiyadu waxay tahay fahamsan yihiin demuqraadiyadu waxay ka kooban tahay qodobo yani lasoo tijaabiye maiasobmabaadi lasoo lasoo tijaabiyey oo waxaa ka mid a inaad inaad fahamsan tahay oo aaminsan tahay bani aadamku inuu u baahan yahay aqoon iyo aqoonta sidii aada ugu adeegsan lahayd waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo masalan demoqraadiyada liberaalisimka xuquuqda bani aadamka bram demuqradiyada wax kamid qodobadeeda asaasiga wax layihaahdo social contract waa dstor dstorka inaad fahamsan taay meeshuuka yimi iyo sidausocdo aduunka oo dhami ndstor buu kasoo qaatay maaan jajakrs iyo faransiiskii iiyo culamadii ka horeysay ayaa xadiday ma fahamsantaa adigu horta waa la social contrct lakala qortay shacbigiiyo madaxdu اي كان خلد ما فهمسته كو ما فهمسته يروح وحلا الى انلايتمنت ديمقراطية، ما دشي كرتي هدا ادم من سنين ارجت بني ادم كو مغدقه كخ باهي مغدقه تاريخي اي لي جوري او انلايتمنت لا غاداي ان لا غرتو قوانينتا غوده حكومه دنيده كو اس هداي جيرين ليدرشيب دي انغو ما اركو لكن saasoo ay tahay haddana dee ma xumin wainu... oo mwaynu hawl baynu haynaa oo hawl baynu qabannay oo waa hawshaasuna yacani tartiib tartiib bay isu dhammaystiri doontaa aakhirka oo Owa... ma canaananayno inu... raggana aynu sheegayno laakiin waxbaynu ka sheegaynaa inaynu wax ka sheegno oo waxa wanaagsan ay qabteenna sheegno ujeeddadoodana aynu ku eegno ilno aragti leh indhoo naqdi ayo oo krssgaraynayo waay wax wax inaga dhiman ayaa loo bahay taa haddaynaan helinna dee u iska gurguura weeyaan markaa okey n yasiinma su-asha lafteeda weydiinaya yaasinoo ma jiraan waxyaaba aragtiyo ah oo magaranaysa inta badan xisbiyadan wax lagu dhalilaa inaanay lahayn aragti ay ku kala duwan yihiin oo qolo kastaba sidaa uu aadan sheegay ay tahay aragti gaaban oo ah inay kursiga waddanka u sarreeya gaadhaan ma inay golayaasha gaadhaan oo aan laakin ahayn aragti wakti dheer walaal tam sidaada sheegay anugu waxaan qabaa malaha sidii ay ku yeelan lahaayeenna maanta xisbiyadeenu uma dhisna haddii aada xasuusato laba kun iyo kowdi buu beri cabdiqaadir jirda meel shira ka sheegay berigii xisbiga udub oo lagu daray uu diidayu laha kamid noqon maayo xisbi aan isagu dimuqraadi ahayn dowladnimo dimuqraadiyad randhiis lena ma wadi karayabu hadal noocaasoo kalea ayuu meel saxaafada ka yidhi isagoo yaro duraya xisbiga udub marka maantana after nty years halkii baynu taaganna waayo ilaa iyo liadership garanaya inaan liadership fulinaya in xisbinimadu ay tahay aragti ummadeed oo lasoo ururiyey oo loo shayb garaynayo dan ummadeed in muddada dheer lagu gaadho oo dhibaatooyin ummadda wajihilaana lagaga badbaado guulo waaweyn oo cilmiyana lagu gaadho ilaa halkaa udub dhexaadka doodeenu noqdo ma heli karayno dad vishinari wa o hiraalo waaweyn leh oo ina hogaamiya waayo haddaad eegta imika adduunyada xisbiyada sidaa iminka a n c maalin dhaweyd baa la isku haystay aftar boqol iyo intaasoo sannadood dirqi buu madaxweynuhu ku badbaaday laakiin maqli maysid waa laga eryey xisbiga ah xubinimaa laga saaray ee xubinimadu shaqaalo maaha waa aragti siyaasiya aragti siyaasiyana xisbiyada laiskuma eriyo toddoba iyo toban sannadood buu laborku dagaalamayay ingiriisku laba iyo toddobaatanki ilaa sagaal iyo sdaetanki xukuna muu arag oo dhowr iyo labaatan sana u markaa ka maqnaa markii dambe qol uunbaa xoog u guulaysato raayigoodii la qaatay laakiin waxaa laysku haystay qof ku dhan lama eryin aragti unbaa laysku haysto dood baasocysidee loo hagaajiyaa iyo aragtiyaha waaweyna jiraa maxaa lakala dooranaya sideebaa waxaa waxyaabaha waaweyna jiraa adduunyada maxaa lakala dooranaya waxbaa la kala dooraaa qolo waliba waxbay wadataa marka inagu taynuu baahana waxaa weye xisbiyada inaynu dib uga soo celino halka sharci daradaee ay u dhaqaaqeen oo ay ku soo noqdaan xisbigu inuu yahay meel dan umadeed lagu hayo meel hal lagu qolayna waxaa layidhi mana hadal yaraa mana hilba yaraa marka in aragti laisula yimaado dooddu halkaa ka bilaabanto dabeetana dad isku dood bartay oo aragti wada dhisay oo meel isugu yimi ay kasoo dhex baxaan hogaamiyeyaashu hogaamiyyaashuna sidaasay ku soo baxaan haddaad imika eegto xisbiyadeenna way jireen dad meel hoose ka bilaabay oo meel sare gaaday case example waxaabay noo noqon karaa madaxweyne ku-xigeenka maanta laba kun iyo labadii golaa deegaanka ee borama loo doortay xataa maayar muu noqon laakiin laba kun iyo tobankii bay madaxweyne kuga xigeen u sharaxeen saddex teeran buu ku guuleystay laakiin waxaynu u baahannah xisbinimadeenu sidaas oo kale inay u socoto dadkuna muddo ku sabraan madaxda marka la doortana ay aqbalaan meeshan ra-yigoodu inaanu ka soconayni in doodi furnaanayso oo dad fara badan oo xisbiga ka tirsani go-aamada la qaadanayo ay diidi doonaan xaqna ay u leeyihiin marka waxaynu ubaahannahay dooda in la dhiiri geliyo si aaraa macna lanagu soo baxdo hogaamiyaal aragtidaa xambaari karaana ay xisbiga uga dhex koraan ay uga dhex dhashaanyas laakiin waataynu nirhi aynu ku eegno indho crit seasom indho dee wixii wanaagsanaana sheegaya waxa dhimana naqdihi karaa waxaan i yar ku noqonayaa taa uu sheegay yaasiino ka sanqariyey masalan xisbiyada maanta ururada maanta la sameeyey haddaad magacyadooda eegto magacyada ay la baxeen haddaad eegto

dimuqraadiyad waa waa ujeeda aa doonaysa inaad fulisa cidda fulinaysana waa umad ummad u midowday halkaa kaga kaale wuu baaba'ay oo raggii lagaga tegey baan inay hore u mariyaan kari waaye u kaalay maxaan ku drahdaa kulmiye wadani iyo ucid magacooda eeg kulmiye kaga soo qaad kulmiye waa dad kulmay oo isu yimi buu sheegayaa laakin maxaad u taagan tahay kuma taallo kulmiye uma dimuqraadyod baad doonaysaa mise kabitelisan baad dooneysaa kuma cadda ucid isaguna waxa weeye xibi adaaladidare xisbiga waa ka ugu magaca wanaagsan eeg hadda cadaaladda waa waxaynu u baahannahay in xisbi hirgeliyo maxaan ku iraahdaa daryeelka ummadduna iyaduna waa isla macnaha naftiisi oky kuwa maanta ururada samaystay kasoo qaad mid keliya oo xilka uu qabanaya uu ku qoranya magaiismagaa ka tirjuma waxaa dun inad qabata ko mid keliya magacyadooda ishak hila maxaan ku idrahdaa he abarwaaqo waa fake waa fake waa cad maaha midda kale maanta inaga xilka ay tahay inaynu gudano wadaniyad yes laakin dimuqraadiyad baa u asala cadaalad baa u asala xisbigow haddaadan hawsha aada qabanaysa aanay magacaaga ku caddayn halkaa waxaa ka muuqata inaad mugdig socota halka intaasaan kaga daray oka au wy su-aasha kalan dooa in wediyo waxa weey aan ku horeeyo adan muse ada inta badan waa labaatan sanadood haddana muddo saddex jeer ah ayaad labaatan kaa sano ururo la sameeyey oo magalanesa xisbiyo gudbeen markaa miyaan la odhan karin waktigan tobanka sana ah ee xeer ku dhigayo xeer foodin ee inay xisbiyadu jiraan ee haddana la furayo e hada kuwii shalay laga doortay wadani iyo kulmiye iyo ucid laga doortay ay maantaba qaarkood leeyihiin iyagoo oo kasoo baxay labadi kun iyo kob iyo labaatankii xisbiyada aynu sheegnay ee jira iminka ay haddana xisbiye kala galaan taasi maaan la odhan karin waxay u baahan tahay in dibu-eegis lagu sameeyo oo la qiimeeyo waar ururada in xisbiyada tobankii sanaa hal mar la furo mee u baahannahay mise uma baahnin kuwan jira sideebaa loo qiiman karaya haddii ururkii toban sane uu jiro dena saaxada ka baxodana mid kala yimaado sideebaa dimuqraadiyaddii iyo horumarkii la doonay loo gaari karayasu-aalaibe halkaa waxaa ka muuqata confusion yacni isku maxaanku raha garasho la-aan waxa la doonayo in la qabto su-aal baa ku jirta halkaa su-aasha waxaa weeye war xisbiga matayaa laga rabaa mise tiro somalilan hadaynu nahay m ma xisbiyo badan baynu u baahannahay oo jas tiro ah mise waxaynu u baahannahay xisbi nuxur leh xisbi nuxur leh haddaynu doonayno

shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama sharikaadka ushaqeeya oo reer walba leh oo hadday telesom ushaqeeyaan toban kunoo shaqaalii xisbigu waa inuu doonaa siduu kalsoonida uhelii dhahaa tobankaa kuna shaqaalee telesom ama daabshin u shaqeeya iyo i kuwa dowladda ushaqeeya waa inaad xisbigu uu u halgamaa xuquuqdooda dadku xuquuqbay doonayaan حسبي هذا الحقوق تاجدين بني آدم سدو حسب أمة قنايا سدو أمة هو جامي كريا شغالها ملك سحوق شقيانة وإنا تريد يونيان أوصى ميسا أوصى ميسا وحي الدفاع لها إلا شغاله قف اسمه الدفاع كران شغاله من شهر كودي وها جميان وهي وها جميان عافيمات كودي سيوه للهاين قولي سيوه للهاين سيدي أي بيشن هدو shaqagab u heli lahaayeen kontonkaa kuna u shaqeeya meel walba ka shaqeeya haddaad xisbiga tahay waa inaadan reerkaagii reerkaagu muxuu yahay reeraha kalaa ka badan shaqaalaha waa inaad wax difaaca u sameysaa xuquuqdooda dowladnimada iyo horumarka iyo umadnimadu waxay ku jirtaa dadku inay wax helaan dadku inay guryo helaan dadku marka dambe kulligood waxaynu ugudbi doonaa shaqaale iyo muwadifiin iyo kambaniyo waxaasoo dhan m waa xuquuqda asaas a okay reerka naftiisa xuquuq buu leeyahay laakiin odayaal intay isa soo cimaamadaan inay madaxweyne u tagaan oo yidhahdaan reerka yaga xuquuqdiisii baanu dooneynaa hebel wasiir nooga dhig wasiirku muxuu reerka u tarayaa halkay ka odan lahaayeen waxaanu u baahannahay celbiya ah waxaan ubaahana wadain halkaa loo sameeya bani aadamku horumar buu u baahan yahay sidaa darteed anigu waxaan leahay ldershi baynu u baahanay runtii maxaan ku rahdaa waxaan fahamsan daacadna ka ah waynu heli doonaa oo waa lasasixi doonaa laakiin mar walba waxa inaga dhiban wa inaynu ogaanaabaan anigu leha k yasino su-aasha aan weydiiyey aadane ah in tobankii sanaba mar xisbiyada la furo oo magaranaysaa ye kwi jiray qaarkoodna saaxadda ka baxaan kuwo cusubna ay yimaadaan ma tahay mid caawinaysa waxay somalilan doonaysa ee ah wadan dimoqraadia horumarsan oo magaraneysa dadku xoriyad iyo magaranesa o leeyihin walaal dhinac way ka caawinaysaa oo saaxaddii siyaasadda ayay marwalba furaysaa dhinacna dhibaatay ka tahay oo waxaa halis ku jira in wax muddo lasoo dhisayo dad badan oo reer somalilana tacab ka galay ay dhulka galaan sidii maalintaa horeba udubu baxay ayaa laga yaabaa doorashada soo socotana in <mimitation> ugu yaraan saddexda xisbi qaar ka midi ama mid ka midi de ay baxaan hadday badbaadaanna inay si dirqiya ay ku badbaadaan xisbiyadan jira marka dhinaca waa ka dhibaato oo tacab lasoo galaybaa baabaya laakiin tirada ku darso maanta labaatankaa sanna haddaad eegto madaxda xisbiyada loo doortay siday u dhaqmayaan de halis aada u weyn baynu gelaynaa haddii aan tobankii sanaba la furin waayo xisbigii waxay ka dhigeen maqaaxi qof leeyahay qofkuu doonana uu siin karo hal qof baa go-aan ka gaadhaya inuu weligii ku hor fadhiyo inuu mar kasta tartamo inuu markuu dambe ka tegayana qofkuu doono isagu siiyo qofkii su-aal ka keenana uu banaanka u saaro haddaad eegta imika xisbiyadeennu siday ku bilaabmeen inay aada hoos ugu dhaceen xisbigii udub markii la aasaasayey inkastoon qaldanahay oo ay ahayd inuu aadan arinka aan u daa-iyo guddigooda fulintu aada iyo aada bay u koobnayd dad aan sideed toban qof ka badnayn bay ahaayeen oo aadanna ku jiray oo dadka aqoonyahanada rursaday golahooda dhexena sagaashan qof buu ahaa haddaad maanta la eegto after nty years dee xisbi uu saddex boqol golihiisa dhexe ka yar yahay ma jirto xisbi guddigiisa fulinta qof ama aadan muse jibriil ama sheekh yuusuf sheekh cali mader dadkii nooca ahaa ayaa ka ahaa udub berigaa guddiga fulinta laakiin maanta haddaad eegto dadka layborkaa ka, ka yaraa hooseeya ayaa laga yaabaa xisbiyada inay ku badayaen inkastooo aanan dhaliilayn dadka ooy sax tahay oo duruuftii isbedelaysa so, oo da'dii ay uga baxayaan lakiin haddana waxaynu u baahannahay mar walba in la ogolaado in xisbiga laysugu keeno dad fara badan oo kala aragtaya laakiin itijaah weyn oo ummadeed wada riixi kara haddaad xisbiyada addunyada eegtana had iya jeer kudlada u fadhiya dadbaa enirmnt iyo arimaha dega aaa diac qaarbaa agga trei ioaaaa ka ima aabaaika waae iac ai maanta inaga dhibatdanu ubaaha innu maamu waiga j a aiil bajir aain la ma jiro abaa mil ku tasa kawabaratay oo dan mjiibigarogar aakin sidaynu u yeelan la ee lankuna u jiria dowladnimo casriya si aynuu gaadhino midhalkaas xaqiisa garanayaano u abuur milaa ee goor dhow loo gaadhilaa in minimum weyjisiyo wax la helo oo xuquuq shaqaalo loo doodo waa intaa maanta aynu bilownaa taynu leenna xisbiyada waa ka habsaanteenna waxa weeye warshaqooyinkii laydin qabtay ma aha oo qurha inaad doorasho u tartantaanoo kursi dhakada kaga fadhiisataane danta ummadda waa inaad maamushaan danta ummaddana u maamuli kari maysaan kursiye aragti baa lagu maamulaya marka mar no walba hiraal fishin inuu xisbiguna yeesho liaderkuna yeesho xisbiguna uu awoodu yeesho inuu ku maamulo iminka baarlamaan bay xisbiyada ka soo baxa deegaanbaa kasoo baxa madaxweyneha ka soo baxa xisbi ophecide ku sameeya dadkiisii oo u sameeyey hab ay u ilaalin karayaan oo waxay ummadda social contraio aadan ka sheekeynaya ummadda lala galay ummadda waxba lala gala almuslimuun calaa shuruudihim wey diinteenuna markaa ummadda wixii loo ballanqaaday si loo fulin karo u dhig qofkii xukunka yimi o ama deegaankaale ama baarlamaankaale ama madaxweyne kaaleo xisbiyadii sidaa nooguma dhisnaa waana meeshaynu uga baahana dhismaa laakiin maanta waxaynuubaahana inanu dood weyn gallo qodobkaa dastuurkae saddexda ku xadidaya in laga fikro in meesha laga saaro xeer laga dhigo si xisbiyada tiradooduna u yaro kordhi karaan

su-aashatan ah xisbiyada miyaa la badiyaa mise mise tayadooda la eegaa horta maanta africa o dhan bay u taallaa ilaa iyo lixdankiina afrika wwaa laga dooday su-aasha waxaa un laysla gaadhay war afrika qabaa'il baa jira hadii qabiil waliba xisbi furtana dhibaatadeeday leedahay waa in kuwaa lati la eegaa waa in eliidka siyaasiga eh meesha joogaa qiimeeyaa oo kii xisbi furan karaya iyo kii kale la qiimeeyaa anigu waaan qabaa maanta taasanu ubaahanna okey anisoo gu gabagabadii baan kusii dhawaan doonaa insha allah waxaan kuweydiin lahaa aadan anoa uu horreynay mar kale inta badan xisbiyadan aasaasmay ama kuwan imika maga urad lasameey ama kuwii hore inta badan waxyaabaha lagu dhaliila waxaa kamid inaan gudahooda aanay dimuquraadiyad iyo wadatashi aanay ka jirin oo sidaa aadan sheegay nin toban sano hogaamiyaha ama xisbiga haystay ayaa marku dooni mes ka tago cidu doono isagayeedhayo oo magaranas iyadoo a doorasho rasmia ka dhacin gudahoo inta badan waa la sheegaa in dadka qaabka doorashadadhacdo in wax dibada lagusoo dhameeyey oo magara si xor oo xalaala a gudahooa a jiri msideebaa markaa xisbiye aan gudahoodu dimuqraadiyad iyo wadatashi aaa ka jirin ay hogaan ugu tartami karaan oo ay wadan wauga bedeli karaya wa suaal waa weyaan nirsal ah suaal inaga kliya i ortaa maha suaa baniaadamhaora

ilaa hadda intaynu soo aragnay internal party demogracy baa la yidhaaha reer galbeedka iyo dadkii la odran jiray socialism-ka sibay u yaqaanin reer barigii reer galbeedkuna sibuy u yaqaan reer barigi waxay yidhaahdaan waxa la yihahda demogratic centralism oo aidaloojiyad kooban ka duula reer galbeedkuna waxa weeye waxa la yidhaahdo taa internal par democracy waa inay jirtaa laakiin kacaanka ee horumarka teknolojiyada iyo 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 midyaha kan cusub facebooka kan iyo internet kan wax cusubay soo kordhiyeen waxay soo kordhiyeen demuqraadiyadii eliidka in la dhaafay maanta

do ba bsdayaa laga soo dortay baraha bulshada hadda kadibna anigu waan ka shakisanahay in reer waxsoo dooranayo iminka wixii ka dambeeya batuun iyo maxanku a ninka l ahd axmed gule waa soo doortay mas midyaha laga soo doortay iminka research waa in loo galaa baadis loo galaa hadda kadib xagee baa laga soo dooranaya waa mass midyaha mas midyahana idinkaa u madaxa raggiinan iminka samaystay baraha bulshadu y yaani medyaha halkaasaa hadda kadib laga soo doonanaya demuqraadiyadii xisbiga dhexdiisa mid kalaa soo baxday tanaa soo baxday t tanaa loaa ormlatform facebooka iyo internetka hadda kadib anigu waxaan leeyahay hawl weyn ba halkaana inoo taala marka waxaa weeye barti internal demoqraysaasay ahaan jirtay laakin maanta dooda taagani waxaweye waaba laga gudbay oka way yasino haddii ay saa tahay oo de dhibaataa badan gudaha xisbiyada ka jirto sideebaa loola xisaabtami karaya iyayse magaranesa accountable u yihiin oo magaraa la xisaabtamay maadaama oo hal qof magaranesaa xisbiyada qaarkood magarasa ama gudahoodu aanu ahayn midsaas dimuqra ya la xisaabtamaya dimuqraadku ilaalinayo xisaabtanku saddex meelood buu ka yimaadaa mar waxau ka yimaadaa xisbiga institutionka gudihiisa xisbigu inuu xisaabtamo oo halkaa khaladaadkooda waaweyn ay ku saxaan marna waxay ka timaadaa uniform of regulatory frameworka oo xeerka xeer fotin iyo guddigaa diiwaan gelinta ka farcamaysee uu xeerkaasi waajibinayo ayay tahay inay shuruucdii dalka ku ilaaliyaan laakiin midoogaw sida <simitation> ada sheegayo maanta trendka lagu jiro labaatankii sannee hore duruuf aan jirin ayaa tobanka sanee soo socda markaa iminka doorashadaa ururadu dhammaato saddexda xisbiye soo baxa tobankan sanno way kaga xisaab badnaan doonaan labaatankii sannee hore hadday xisbiyadan hore soo noqdaan sababtu waxaa weeye dadkii <todic> trentkii iyo miidriyihiina wuu isbedelay adduunyadiina xoog bay isugu sii furantay dadkii waxbaranayena way kordheen haddaad eegto imika jaamacadda hargeysa sannadkii dhoweed habluu inamada way ka bateen waxaasoo hablo oo waxbaranaya miyey aqbalayaan xisbi aanay representad ka ahayn inay taageeraan hadduu xisbi acommodate gareeyo of cours kaasay wada tegi doonaan

oo gobolada kala daadsanay inuu qof guo golo deegaan u sharaxan hela maxay taasi sheegaysaa waxay sheegaysaa in halkii hore lasoo dhaafay qofka geediga la socon waayaana inuu salaanka dhaksa uga dhacayo markaa maanta dooddan iyo kuwa ka dambeeyaba waxaa weye inay xisbiyadii isku noqdaanoo sida institution shaqeynaya oo dimuqradia waa inaynu middaa meesha ku haydna way dastuurkeenu labo waxbaa u asala mid waa boqol iyo soddon ka qodob midna waa spiritka spiritka ugu weynee ruuxiyadda dastuurku rabaa waa wada tashi waa negotiatod democracy taasna waa inay xisbiyada aanay afka ka noqon iyo waxay banaanada ka sheegaane ficil ahaan waa inay uga muuqata oo xisbiga isagu wadatashan waaya ee isagu gudihiisa doodi waaya ee isagu dan umadeed ka shaqayn waayaa goor dhow siduu helayaa difaacla difaaco wuu guuldaraysanaya laakiin waa laga yaaba da saddex wada dhibaata hadday soo baxaan in kala doorashadao adkaato laakiin mid kuwa kala dhaamaa hadduu soo baxo afkay dhulka darayaan labada kale a aden maxaan ku dare intaintaa waa inaan hoosta ka xariiqo war waxa loo baahan yahay liadership wax garanaya liadership og waxau doonaya inuu sameeyo oo aan la sinayn aragtida dadweynaha ee ka horeeya iminka haddaad eegto xisbiyadeenna haddaad eegto aragtida dadweynaha caadiga ah de anigu waxay kaga duwan yihiin mahayba oo soo bandhigi kara fikrad hormooda oo ummadda lagu hoggaamiyo anigu taasan u arkaa inay tahay midda ugu weyn oo inaga maqan oo aanu u baahan nahay inaynu u la soo saaro taasina waa doora waa kala doorashadii yaasiin sheegayey oky wy gabagabadin tegi doonaa yasin waxaan doonayaa iyo aadan muse jibriilba inaad caqabado ma garanaysaa laba saddex caqabadood oo haysta xisbiyadeena somalilan ee maanta jira iyo kuwa uurada ee la furayba iyo fursado jiro iyo sida loga gudbi karo inad su ka raacisid ugu dambeynta dan dhowr qodobtaabto mushkiladaha laga yaaba inay xisbiyada haystaan waxaa kamid a xeerkaa ay ku maamulan yihiin in dib loo eego oo xeerkaa laga dhigo xeer operationale guddigana muddo dheer la siiyo shaqada ay qabanaysana xoog loo faahfaahiyo oo shaqada ay qabanaysaa shaqa day to day aanay noqone laakiin muraadadii ummaddu lahayd ee xeerarka inaform of ummaddu waxay uhadasay dastuurka ayaa social contract i dadkeenu wadagaleen ah ka iyo wixii ka farcamaya si ay, ay ugu ilaaliso in xeerkaa dib loogu noqdo arinka labadi caqabadi wa tiradan xisbiyada ee saddexda ee dastuurka taana inta meesha laga saaro in dood weyn laga galo tiradeennu maxay noqonaysaa ma wixii bercentage iftn ercet gaadh o kalanu ka dhignaa inuu xisbi noqdo oo sidan ah saddexda aynu ka bedelo si mararka qaar ay wax afar usoo baxaan waxaa kaloo yana ka cilmi baadisaha iyo dadaalada kasoo dhexbixi kara xisbiyadeena sida ay dadku u arkaan iyo siday jeclaan lahaayeen inay noqdaan xisbiye noociyay dadkeenu doonayaan taasay wadatashiga ayaa dad farabadani aaraa ka dhiiban lahayen oo gobolladaiyo degmooyinkaba joogaa arimaha u yaalla xisbiyadana waxaa kamida inay hiraal yeeshaan inay xoojiyaan xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo dadkii laga soo dortay xisbiyada qudhow ma jeeda lakiin ururada qudhoodaay u taallaa inay aragtidoodu aragti qarannimo noqoto inay aaminaan inaana meel kale ku nooleen dad qabeliya oo qaab qabeliya u dhisan inay maamulayaan oo dib u dhacsan oo meel bilaa ictiraafa ku nool oo remote area ay joogaan laakiin waxaasoo dhibaataa waxaa ka badbaadinaya aragti aragtidaana inay yeeshaan ta kale loo baahany ina yeeshaa waaaweye xisbiyadu inay internal democracy demoqradiyadda gudahooda inay xoojiyaan oo dadkuna ay noqdaan the face of country hadaad egto tefae o contrmaha afartan qof o isd <laughs> dawa todobaatan jir mar laga yaab in shir yimaadaan antr m wagaa in reer kala duwan yihiin lakin <laughs> dadku sidaa maaha waalaga yaab san iyo soddon jir dadka ka yar in todobatan oqolkiia yiiin de kuwi o dhani wayku yarii sm waxa loo baahanyahay dadka ilidka ah ama dadka danaha u taagan inay soo jiitaanoo danahoodii ay diaacaan oo aragti ayaa taana keenaysa waxyaabaa kaley u bahanya waxaa ka mid ah inay xisbiyadu golo dhexe iyo guddi fulnayd baynu ilaa imika labaatan sana dhaafilaane inay xubin gaadhaan ay ragister gareeyaan xubnahooda oo subscription ay ka helaan qaadhaan qaadhaankaasina uu noqdo wax xisbigii wax kaga qayba hal dhowna kuwaasi ay delegate noqdaanoo ay shirweynayaasha ergey ka noqdaan ay yimaadaan sidaa dabeetana go-aankii uu ku ballaadho dalkaoo dhame unu noqon delegatesku imika waawax xisbiyada madaxdoodu gorqorato iyo golaa dhexaba laakiin delegatesku ay noqdaan wax laga keenayo boqolkii xubnoodo qaahaan bixiyaba hadduu qof imanayo waxay noqon layee go-ama kasal ballaadan kuwan ayey gaadilaayaen markaa meelahaasoo dhan baa u baahan waxaanay u baahana inaynu framewoka sharciga dib ugu noqono internal democracy la xoojiyo hiraal iyo fishan umadeed yeeshaan had iyo jirna ay aaminaan contagaska ay ku nool yihiin iyo sida uu isu bedbedelayo inay iyaguna isula bedelaan haddii horumar la waayana oo xisbigu halkuu shan sanno taagnaa uu horumar ka samayn waayana waa inay u fahmaan inay guldaraysteen shantaa sannadood aad baad maasantadaaa yaasiin baa dhameeyey runtii xaggii s arrimaha gudaha yaasiin baa dhameeyey oo internal maxaan ku drahdaa wixii xisbigii kaga habboonaa ama caqabadihii sheegay laakiin waxaa jirtaa siyaasaddabadeed baa jirta siyaasaddabadeedku maah o kel wasaaradda arrimaha dabaddu inay inay curiso ama ay u halganto xisbigu waa inuu leeyahay qeyb arimaha dabadda qaabilsan oo fireem garaysa siyaasadaha arimaha dabadda markay xukunka yimaadaan siday u u maxaanko o u maamuli lahaayeen waxaan leeyahy markaa siyaasadda arimaha dabadda caqabada waaweyn baa jira oo fekera oo inaga soomaalida aan inooba bilownayn oo u baahan in iskuulladana lagu dhigo jallengiska waaweyne arrimaha dabadda oo ay ka mid tahay war waxaa jiri jiray waxa lah soomaali weyn waynu ka baxnay soomaali weyntii siyaasad waa inaynu ka yeelanaa sidee loo hagaajin karaa waa kamid oo hadii la side loo hagaajin karaa mabda io soomali w wal oan karaa waa in la demuqraadieeya waa in cadaalad lagu dhafaa hadii kale midhibn kal wa weye war dalalkii jaarka ahaa inaga aqbali maaya wa somaali weyn fikrad cusub keena waa la hayaa iradicusbed waxaweye wax layidaahdo geeska africa oo dham inuu sameeyo <Sedicator> <Sedicator> wax layidaahdo economic political integration isu imad xagga tacliinta xagga maaan in graduel ila africa oo dhan baa la doonaya in la mideeyo inagii soomaaliya ka goosanay laakiin siyaasadii baynu ka goosana dee shacbigii soomaaliyeed baa jira meeshii oo horumar u baahan inaynu contribution kadhiibanaa loo baahanya fekerka ku dhisan yahay naftiisa igad baa jirta oo aragti dhan ah oo integrationa ah maxaynu ka yeelaynaa adduun baa jira dabadeed europian unian baa jira u s a baa jira oo super powerka maanta adduunka ugu weyn waxaa jira super powerka loo sabaysmaya iminka oo laydhaho bikes waa maxaankula china russia south africa oo iminka sacuudi arabia ay doonayn inay ku biiraan bariga asia taiwan baynu xidiid la leeahay xisbiyadeenna qaar baan ka fahamsanayn taiwanay maxaa tahay taiwan waa suber power xagga demuqraadiyada iyadaa hogaamisaa demuqraadiyada dowladaha s asia oo dhan iyd iyada kaaba u ah haddaynu dimuqraadyeed ka hadlayno xidiirka aynu taiwan laleenahay waa inaynu abreshade garayna maaha inaynu haano taiwan waa laga guuray ama waa laga cararay rag baa sidaa lahaa wa iwaa i siyaasad ay xisbiyadu ka yeeshaan waxaas oo dhan waxaasoo dhammi waa iskuol dhan oo loo baahan yahay inaynu baranno oo xisbiyadeenu a itijaahay a admaasanta daawadayaal aada iyo aad bay u mahadsan yihiin yaasiin cabdilaahi iyo weliba aadan muuse jibriil oo halkan igula falanqeynayay isla markaana aanu ku gorfeynaynay labaatan sano kadib xisbiyada soomaliland iyo hanaanka ururada xis hanaanka xisbiyada badan ee somaliland kahana qaaday labaatan sano ka hor waxyaabaha caqabadaha ee soo wajahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in ay sameeyaan si ay u noqdaan ururo taabagala ama xisbiyo taabagala intaanu barnaamijkan lamid a k kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa anigoo salbaan saxaansaxa iyo yaasin iyo weliba aadan muse jibrilba sidaas iyo asalaamu calaikum waraxmat ullaahi wa barakatu